جلال كوسو دو هذا يوتيوب كنا تو شو واحد جلال على لايك سبسكرايب يشير بين اعتراضه صحيح بدان اللي هو ذاك جلال برامج كانوا حن كوسو قادر إن برشيد الصومالي ذا أيا وحى مركان جرته إن نبه توي فر بدان أروها يو أي لفتو ذقيب فيهن برامج كان عن واحد لنا واحد هاي isku kalsoonida bulshada iyo waliba mararka qaar waxaan dareemaysaa in bulshada la gacmo qabanayo iyadoo oo dadku u muuqanayso in la taageerayo oo ay taageero ka dhigantaa laakiin ay salaayeen tusaale imika fiidiyowga aad daawanaysaa waa dad Soomaali ah oo raashin karsan loo qaybinayo baa lagu riday marka waa xilli kamid ah waqtiyada la siinayo ama qada la siinaya ama waa subax hore oo quraac weeye qaday u badan taa qada weeye marka baay ku xiranta waa arag karaysa fiidiyowga dadkaas marka aw jeedid marasta ah ee Soomaalida wax loo qaybinayo waa raashin la kariyay oo digsiyadaas imika arkaysa lagu kariyay marka taamicneedu marka waxa ay tahay dadka Soomaalida waa la gacmo qabanaya oo sidee baa loo gacmo qabanaya hay'ado ayaa waxa jira ka shaqeeya Soomaaliya oo raashin bisil dadka siinaya mararka qaar ayadoo oo magaranaysa aan loo baahneyn oo beeruhu ay raashin soo go'ay ay wax keenayaan digir mareekanka oo kala aragtay WFP hay'adan la leeyahay World Food Program ayaa loo soo gaabshay afka qalaad WFP raashin farabadan bay wax ka taa xilliga roobabku da'a Soomaaliya iyadoo oo taasina ay keenayso in marka dadkii galeyda iyo digirta iyo wax beerta ee beeralayda ahaa in magaranaysa la curyaaminayo oo dabeedna raashin laga korkeenayo ayaad arkaysa waxa soo dhana waa wax magaranaysa laga dambeeyo oo bulshada Afrika oo dhan magaranaysa ay lagu dhibaateynahay oo ay ku qasbayeen mar walba inay gacmo shisheeyay sugaan in badan aad aragtay in macluul u dhimanayaan iyagoo awooday in dhulkooda beertaan oo magaranaysa marka jaalayaal hay'adaha reer galbeedka ah way maasan yihiin dabcan qof horta ku kalbeynaya oo wax ku keenaya ugu maasan yahay laakiin de kalmeyntaas laftigeedu waxa la leeyahay waa mid siyaasadeed oo dadka beeralayda ah iyo wax beerashadii iyo hor socodka bulshada ay sameyn lahayd ayuu hor istaagaya tusaale ahaan hadda wax arag kareysa mararka qaar wacyigelin bulshada sameyn hadda ninkaan odaga oo kale fiidiyowga aad daawanaysaan wuxuu ka hadlayaa wacyigelin bulsho ayuu ka hadlayaa isagoo qaar in suu hayo ayuu tilmaamay fiidiyow marka hore waxaan daawanayna saaxiibey kaararkii waxna lagu soo shubay kaararkii hore uu kaararkii lagu soo shubay taa in meesha uu banaa lasan yahay kaararkan iyo waxaanu lagu soo shubay wariya ha kaararkii war ma ka haystaa kaararkii war kaar lahayn meesha ka baxday horta yemaa aanu kaararkii ku dhaftay dema dhaafo kaarar kuma banayaa sidaa inaad tahay magaalada ruba la magaalada hore u galo halka ciyaalka ku xarxaray wala dhaafa ni horta saad wani weyn aad ila anigu halka kuma banay iska joogaayo oo maqlaysan jaalayaal kaararka uu sheegay waxay tahay kaarar waxa jira kaamko kala laga qaybiyo oo gudaha Soomaaliya wqooyi koofo meesha dantaba haatee dibadeed dadka kaar baa la siinayaa waxay soo hayaan waxyaabo deeqa ah oo la siinayo dadku marka hor socod ma ahan oo dhaqaaq sameyn ma hayaan marka xataa barad ku joog waxa waxba inta la siinayaa waxa la siinayaa waa wax la yiraahdo ku dhimo oo magaranaysay aanan garan baanu danta laga leeyahay waxaan cusid mudan wariye ayaan ka ahaa Soomaaliya 2006-2007 xilliyadaas marka in badan waxaan ka mid ahaa dadka si fiican u fiiriyay waxaan maxay ahaayeen yiraahda dad badan oo warsi jiray oo kala duwan marka hay'adaha waxa dareemaysa cunay keenayaan dabcan okay waa maasan yihiin oran oo ku celcelinayaan mar walba qof wax ku sii waa maasan yahay liraa laakiin in aan isku filnaano aniga mar walba ka jecelahay marka dad xataa baladka soo gala waxa dareemaysa inay hay'ad ku xiran yihiin oo sida hadda ninka aad daawanaysid kaar uu ku fakarayo kaar inuu qaato kaararka ma la keenay uu rajistareysan yahay raashin aan micno badan lahayn oo weliba digirta waa aragteen fajoolida la yiraahay weyn ee Mareykanka laga keeno aad u waaweynta kintaalkii marka sidee loo keenaa waxa loo keenaa loorkii ayaa wuxuu uu Mareykanka markii kasoo qaadanayay $10 xisaabsan yahay waxaa laga yaabaa isku celis ilaa 60 inuu ku yimaado maca soo qaadistii markabkii lasoo saaray lacagtaas oo dhan WFP ayaana xisaabaysa lacagahaas aa u jeedid digir dhimatay oo weliba digirta bakaar baa lagu sameeyaa caalamka dhan waa ogtihiin markii la diyaariyo dhulka lagu aasaa ama fuustooyin waxba laga buuxiyaa dabadeed digirta dhimatay ayay soo dhoofinayaan ma xadad wax cusub oo fiican oo la cuni karo maaha marka la keeno oo macawinada loo qaato dad yar ayaa karsan kara
inta badan waxay u badan tahay marka in loo la siiyo ama magaranaysay xayawaan kale suun loo siiyo maana wax insaan cuni karaayo maano magaranaysay cunada fajoolida u badan ama nooc kale ah ee beerileyda Mareykanka laga soo qaaday waa lagu shaqeeyay waxbay ka heleen dowladdu cashuur siisay dibadeedna anagaana loo soo dhoofiyay deeqaana loo xisaabahaya oo deeq weyn lagu leeyahay oo hadda 5.3 bilyan oo dollar aan lagu leeyahay waa tii dowladdu ay ka hadlaysaa in laga cafiyo ay leedahay wali faan oo far kama qodno oo ma dhow arintaas lacagahan lagu leeyahay darkiisana lagu sheegay waxaas weeye wali waxa sameynaya markay soo qaadaan ayad oo xun galeydaas ama digir ama misir waxa ay wadaan ba nooc ay doonta ba haatee markii ay keenan Soomaaliya waxay ku soo beegayaan xilli roobaadka oo ma garanaysa digirtii iyo barwaaqadii iyo galeydii iyo wixii aan beeranay sisinha aato nooc walba aato dalageeda xilliyada anaga ino soo go'aan ayay waxay ku soo beegayaan waxaan marka taasina waxay keenaysaa in marka beerileydi Soomaalida ahaa ay magaranaysaa wax weeye saaxiibyal ka caajisaan inay wax soo saaraan sideedaba dadku marka ay rabaan inay noolaadaan waxay ku magaranaysaa ay ku ciil baxaan waa gacmahooda oo beerileyda ayaa magaranaysaa waxay soo saaraan ayaa bulshadu ku dhiri karaysaa laakiin wax walba in dibad laga keeno suurtagal ma tusaale waagii Siyaad Barre joogay waxa jir jirtay baqaaro waaweyn oo dawladdu leedahay haddii kaalmo loo keenayo oo raashin ah reer galbeed qaaday jeer lacagtoos uma bixiyaan sida Shiinaha oo kale oo Afrika hadda horumarinta Shiinuhu ka wado aad baa loola dhacsan yahay dhaqaalaha hadda ka waraabtaan laakiin reer galbeedku waxay sameeyaan deeq ayay dhiibahayaan oo markaasi cunno ama u dhiibaan ama dawo waxbay ku dhiibahayaan lacag adag oo aad wax meelaha u baahanta aad wax ka samayso ku siin mahayan waa lagu gooyay miira nimanku marka deeqaha marka ay keenaan oo raashinka ay keenaan reer galbeedku oo Mareykanku ugu badnaaba sida caadiga ah xilliga Siyaad Barre waa la joojin jiray waxa dhihi jiray uma baahna anaga xilligan beeraha noo soo go'ay beerileyda la ixtiraami jiray markay wasaaradda beeraha ayaa jirtay iyo xanaanada xoolaha oo la socota ma garanaysay markay wadanku hadda waa iska furan yahay hay'adaha wax soo gelinaya Afrikada kala laftigeeda musuqmaasuqa ka jira oo waagi hore aad baa looga warqabay wax soo galahaya iyo waxa baxaya iyo bulshada maxaa ugu jira inta waa la islahaa dabcan hay'adaha mararka qaar waxay sameeyaan munaasabado oo magaranaysa wacyigelin hadda tusaale ahaan heesta imika aan dhageysanayn waa wacyigelin okay qaar kamida waxa dhalay yani qashinka la iska qaaday iyo wacyigelin mararka qaar way sameeyaan dabcan tan oo kale oo kuma sii anuu mar walba waa u mahad celiya cid walba oo magaranaysa inay taageereysa aad u maasi taa waxa weelisa sidoo kale jahlayaal oo xusid mudan carabta dadka carabta ah dowlka carabta laftigooda dhibaato fara badan dadka Soomaalida ku hayaan oo haddii mid aan arrimaha argagixisada iyo shabaab iyo alqaacida iyo balaayada aad aragteen daba ayaa noo maleegahay taas waa arrin weyn oo aan lagu laan xisaabtami doono haddii dowlad rasmi ah oo Soomaali ay timaado Saudiigu waxa uu Soomaali ka geystay musiibooyin taas arrin kale waa arrimaha wahaabiyada iyo argagixisada iyo taas arrin kale laakiin ay laftigooda mararka qaar arrimaha ay ku lug leeyihiin in magaranaysaa ay raashin iyo inta badan ay dhiibaan magaranaysaa inay curyaamiyaan oo xataa xoolahana tahriikti faal ay qabeen cudur ay qabaan leeyihiin oo isniga iibsanaynin magaranaysaa ay carabtu waa cadow weyn oo magaranaysaa anaguna aan gacal mudno laakiin ay weeyihiin dad nacaba tusaale ahaan ariga iyo geela waxay ka soo qaataan meesha la yiraahdo Australia iyaga oo kari kara haya in anaga naga qaataan ay Australia ka doonan haya marka carabtu dad mashaakil weeye laakiin dhibaatada ugu weyn hadda waxay naga haysta xagga beerileyda marka carabtu lagama yaabo inay raashin soo daldalaan oo laga sugu maayo waa dabcan timir way keenin jireen samaanka hore waagii markay nagu soo biirinayeen argagixisada nagu soo bilaabinaysay qolyaha waabiyadu iyo timir keenayeen timirtuna wax weyn hadda lagu baahay baxa maahan oo qolyahan kale oo dalagyada noo soo baxa keenaya ayaa noogu darnaa oo Mareykanku ku yahay oo weliba hay'adoonayna siinayaan WFP ay tahay
marka ku talagalkan uu yahay beerileyda Soomaalida in magaranaysay ay soo wax soo saarin taaba ujeedka ugu weyn ay tahay oo ay ku dadaalayaan marka dadka Soomaalida dhibaato fara badan haysta wax kale dhibaatooyinka xoog naga haysta dadka aqoonyanka ah oo Soomaali aqoonyanka sheeganahay mid la dagaalamay erdiga iyo sharafta dadka Soomaalida ah oo dadkii hada jeer been fidinahay oo waxba la kufsaday waxba asal la yeelay oo markuu Soomaaliya uu reeglabeedka iyo dadka kale uga warbixinayo inta been sheegahay oo sawo umna ku raadinahay oo mashruuc iyo project iyo waxa uu wareegay iyo dadka si caaynahay waxa sheegahay kolaa oo wadaadada laftigooda marka carabta u tagaan Soomaalida suufiyo iyo waa tasawufi inay raadaan oo wahaabiyada iyo fikirkooda aan ka dhaadhicinaynaa masaajida lagu yeeyo dadka horta wax bartay nooc walba yihiinba oo Soomaalida ah ee waliba shaqeynayay waayay dambatanii dawladdu markay dhacday musiibo ayay dadka Soomaalida ku ahaayeen laftigooda qof wax bartay wax la arki jiray bulshadiisa aan dhibaato u horseedin baraaro u keeno oo barwaaqo u keeno oo wax ku soo siyaadiyay laakiin dadku waxay noqdeen dad ku soo laabtay dadkii Soomaalida oo inta balaay fidinahay la garanayay waxa ay magaranaysay u jeedaan saaxiibaya een laakiin waxa ugu daran waxa gabeerileyda oo magaranaysay dalagyo ma jiraan waxyaabaha hadda ugu dhibaatooyinka ka taagantaa sidoo kale wax ka mid ah oo xusid mudan waxa arkay mararka qaar anaga oo soo dhoofsanayna dooro ama digaag sa u taqaanid een qalan waliba digaagga qalan intee maalmood ayuu magaranaysa banaanka oo li kara Brazil laga soo keenay hadda koo Soomaaliya laga geysay warka ku hayo kun wax oo magaranaysa anaga aan sameysan karno ayaa la keenay dad waxa ay sheegayaan yaanyada oo Soomaali aad ogtiin sida uga baxdo tirada ay qabto meel aan geyn aan weyno yaanyadaas ayaa dibadda laga keenay baa lagu leeyahay waxyaabo fara badan oo aan sameysan karno oo magaranaysa dalag ah oo soo saara karno yaad dibadda laga keenay dabcan wasaaradda ku shaqada leh magaranaysa xagga beeraha ee dawladda xataa laftigeedu maadaama Muqdisho ay ka soo deganayaan wax xoog inta ugu badan in la kontrolo ayaan qaba aniga oo laga warqabo oo waxyaabaha dalagyada anaga aanu soo saarno la mamnuuco inay dalka magaranaysa dibadda uga yimaadaan maxaa waxay waa curyaamin bulsho dad fara badan beerileyaa jira oo Soomaali ah oo soo saari lahaa oo bulshadu faa'iideynaa marka taasna waxay ku xiran tahay dawladda jirta ay hawo iska tabar darnaatay ee wax walba ay ahaataba in dalagyada wadanka laga heli karayo qofka keena la yiraahdo ganacsiga baahan maxaa waxa shatiga laga la laabto ma istaahilo waxa uu keenay uu ka faa'iideeyay waxa ka daran imisa qof baa ku khasaareysa imisa qof beerileey baa jirta oo wax soo saari lahaa oo balad qeyn leh marka hadii asaga keenistiisa aan fiirino dad kale ayuu u shaqeynayaa anaga mar walba muhiim noo ah oo dawladdu ay fiirinaysa beerileyda ee dadka Soomaaliye gudaha joogaahi ee xashuurta laga qaadahayo ee ka shaqeysanahay ee ku baahi beelahay iyo beeri intaba waxaas oo dhan faa'iido baa ku jirta marka arintaas dib u habeyn u baahan tahay waana sababta mar walba aan looga maarmin in dawlad sal adag wadanka marka loo helo jaalayaal arintan marka waxaan si yaro kooban ugu hadlaynay baahiyaha bulshada Soomaalida ah iyo waliba ku tiirsanaanta reer galbeedka ayaan barnaamijkan jaalayaal ku soo qaadinayay tooyshu waxaan jeclaan lahaa like subscribe iyo share bayna tiraado saaxiibadana la wadaag inta aan u dambayn kulmi doono xadigay tagaya sida ay nabadgelyo jaalayaal